waa islaam daatina magaciiga waya maxaad iga daawaneysaa yaa ma youtube maanta muqaalkeena wuxuu ku sabsan yahay sidee lugaha gaarigaaga loo bedeshaa gaarigaana waa gaarigaaga rasmiga ah yani gaarigaaga private ka waa baabkaas dhaawac uu yeelay wali ma ka hagaajin hal sano ka hor ay joogtaan gaartay laakiin maanta ujeedada kaas maana waxaan tusinayaa sidee gaariganeetu adiga aaleeda lugaha gurigaaga uga bedelaytaa oo na garash aad u tagin lacag badan ayaa kaaga bixin waxaad u baahan tahay ayaa ku tusinayaa haddii aad weli kanaalkayga subscribe saaran waxa ku leeyahay subscribe dhe daawasho wacan kowaad oo baahan tahay waxay tahay inaad haysatid greek greek noocaas ito jidda waxa ku qoran 1.5 ton yaani 1500 kilogram keer greek waa inuusan ahaan haddii aysan kan heli karin kan ayaa baabuurta badanaa ku soo dego gaari walba uu ku soo degaa gaarigan greekana tusa meesha ka arki kartid ma lagu talagelin haddii aad gaariga aad ku qaado in hoostiis aad gasho waa inaad wax u dhigtaa gaariga intaadan hoostiis aadan gelin waxa kale oo baahan tahay furahan furahan ito haddaad heli kartid meesha aad joogto aad ka heli kartid furahan afkan hore wuxuu ku yahay 17 millimeter xaggan dambena wuxuu kaa 19 millimeter sidaa ogsoontiin baabuurta badankooda wuxuu ku soo degaan yani waxaa ka wadaa lugaha boolasha lagu xiro boolkan ayaa ka hadlaa boolkan ayaa ka hadlayaa waa 17 millimeter baabuurta qaar waa 19 baabuurta qaarna waa 22 laakiin baabuurta badanaa yaryar ee dadka caadiga isticmaalaan baabuurta raaxade waa 17 millimeter ama 19 laakiin baabuurka hadduu yahay sida bank oo kale nooxada oo kale baabuurta soomaali laga isticmaalo 19 millimeter waaye isku day furahaaneetu in aad isticmaasho fursaxa haddii kale boolasha madaxa burbur ay ka noqonayaan oo jeeda malena markaa gelisid furaha waa inuu sidaas u fadhiisan karaa waa fahad soomaan waxaa kaloo iyadana aad iyo aad u muhiima in aad lugtaada aad u xirtid si saxa sidee si saxa u ogaanaysaa lug walba meesha u wareeganayso iyo sidaa laga rabo positionka ee fadhiisanaysa inaad ogaatid lug waliba oo gaariga kusoo degto ama lug waliba waxaa ku qoran lambar kuu sheegaya ama calaamad ku tusinaysa lugta habka ay u wareeganayso lugaha qaar way leeyihiin lugaha qaarna malaha laakiin digsiyada way kusoo degtaa hadda flaar ayaa meeshaan ku qoran waa arkaysaa maa flaartan waxay ku tusinaysaa lugtaan inay saan u wareegato haddaad sidaas u xirtid lugtaada way kuu cimrinaysaa gaarigaagana jug badan ma soo gaaraysa laakiin haddaad saan u xirtid lugta inay saan u wareegato waxay noqonaysaa lugtaada cimri degdeg inay ku dhacdo oo qayb ay ka dhamaato qaybna maxaa la dhaha laamiga eeba ka taabanin gaarigana maxaa lahaa bahalaha maarkano steeringka la xiriira hydrolik bombka maarkano inuu noqdo cimri degdeg inuu asi ku dhaco waayo lugta jugta ay ka ilaalin lahayd si qaldan ay u xirantahay oo jugta toos waxay ugu dhaceysaa aksalada iyo hydrolik bombka soo waxay kugu noqonaysaa inaad bedelitid hydrolik bombka iyadoo cimri degdeg uu ku dhacayo aada u muhiim ah gaariga asigoo meel fiican yacni meel siman inaad gaariga geysid teeda kale intaadan griiga gaariga saarin waa inaad lugta ah ka bilaabaysid aad marka hore boolasheeda dabcisaa kadib gaariga griiga saar kadibna dhammaystir oo lugta ka bixi kadibna lugta kale geli waa idin tusinayaa step walba sidaa u sameynayo daawasho wacan so hadda lugta waa dabciyay boolasha marka waxaa idhiman gaariga greeg inaa saar labadan greeg greegan gaduudka weli horemaa ma isticmaalin waa tijaabinayaa kan kale laakiin hore ayaa u isticmaalay intaas ka badan inaa qaadid ma lada lugta waxaa laga rabaa oo keliya inay wareegsan karto kadibna waa dhammaystiraysaa lugta waa ka saaraysaa kadibna lugta kale ayaa gelinaysaa teeda kale hadda lugtan ayaa ku jirto lug kale ayaa ku xiri doonaa digsiyada ku jira haddii koon qurux badiyin iyo kuwa ku jiro haddii qurux badiyin labada midkaa ka heshay commentii ku dhaaf
لوحان صوبتا او بدلاي ولا هو بنتر ايه سوجيت قد حي ليهين شلي توله غاريغ مرا استعمال محل انا كو اد مغالده مال موقف جيناي لامي هاي ويغ مركو كور غاريغ وخه بلا لوها انه كجرى وايو لوها هو انتر كه مال استعمال خليغ سمركه سو لوها هاس كلا اي كو خيرنايا لوها نيت صوبتاس اي او فرا غاريغ سو هذا قعنت أيه كل مية قعنت أيه كحري كذي بحسمينا يا حوجا يا وجنا يا أبودا يا استعمال يا جنيج لكن وحير ترتيب لك يا دقيا كذي أيه حوج وحري يا لغة دكسي وعسبا كو خره سيدان او ايغاي دكسيغي هورنا سيدان او ايغاي لبدا ميد كي قرخون تانا سيدو كلا سمينايا لو واحد دبعينيسا انت غاري غريغ سارين لو واحد دبعيني وا قاده غاريغا لوقتا اي كسو بخينيسا لوقتا كلا اي غلينه وا خوجيني وا غلينيسا دهه او غعمها غعنتا اي كو دمسري غعنتا يعني غعنتا استعمالسا غريغا هادنا كده قاده كدين سو خوغ لا خريسا لوقتا مفات وا يعني وا اسكو بروسيس سيدا كي هورا او سميلي كنا او سمينا هادنا كل الحنا يا بنان كجرا مانت سو ديزني ولي مو ديزني مركا سو مالك صوتك مركا لا غيره وجد امرنا وضح لي داي مر ولا بن اوغو غاريغا لوغو كا بدليسد لوغو هاغا لوغو ها اوغو فيعان اي حاجه دم بك خريسا غاريغا هورا ها كدقاقو اما غدال ها كدقاقو وا اسكو ميد لوغو هاغا لوغو ها اوغو فيعان لبد اوغو فيعان اي واخا كو خريسا حاجه اوغو دمبيس غاريغا كو خلي غاريغا هورا ها كدقاقو اما غدال ها كدقاقو مهم اها لوغو هاغا لبد اوغو فيعان حاجه دم غاريغا وا اينا كو خيرتا
والله شنو وانا حرتها سي ستاف إيه سي نقطة سي فيعني هو واحد انت هذا يعني انت انسان هذا يعني اسكو دبي حجزو ما فينا سي ستاف وانا حرتها سي حدقت اوكله هداش ليه سيدنا هذيك ومكانك تا اصل كان مكانك واي وحا ما قرنسا وح نين والبو رق ايه وقاري هستو وانو يفقرنا يا سي لوقت قاري لو بدشتو ما وستا قاري هدا الوهاق بدلك الوايا وسيب سنة نوو البورقة وإنو قرن آيا قارق سيد أولي لوغا بدلو سيد لوغا حال إسكاقة بدلو وإن آقرن إسا حديب آقار سو قدني سيد وعربتنا ملكي لي قارق آنو قطيد ما سو عناس ما لون بقارينا قيرش قيسو ما سو عناس waka sa lugti kale sa sa ayuu xiri tii kale waata sa lugahan ayaa ka bedelay mid kale ay loow inaad idin shoogo gaariga marka lugaha ka bedelaysid wax waliba culus oo gaariga gudis ku jiro waa inaad ka dajisa si aad isku dhibiiraysid miisaanka waa adiga isku dhibiirayna gaarigana qof waa inuusan ku jirin absolute marka gaariga lugaha aad ka bedelaysid tii kale culays ay noqonaysa grigana waxa lagu talagalay oo kaliya inuu qaado 1500 kilogram oo kaliya جريجي كواوين واستعمال كرتا لكن جريج وغير استعمال كرتيد وينو هذا كون إيشام بقولو كيلو جرام جريج ولا بيكو خورن تا جريج كير أنت صدق مو ملنا إنه جر لكن هدا ده عدو هاسكو استعمال أوشل هاس جلينينج هذا كان لوك تجاري جن تهذا كحرين مرول بسكوداي إن محل الله سيف فضود كسوف فقده هدية سيف فضود كسوف فقو يدو سكوداي مرول بمش عنا جراسة كم رد جاري جا وايو لوجها وسكود جن لوك تي أكسل كا أما محل ده ها سمال مجرنا وحلو ده أكسل كا يعني لوك مشان
وسكو دغان سو مر ولا بسكو دينا غراسه امرسيد اي نقطه سي فودود سي لوقت كوغو سو فوقد هادو تي غراعي بروس يا حسنا ادن اوغلين هاي لوبين ان محل دها لوقت مر ولا فلاير اي هدا كان قورن لوغهنا محل لا اي شيك انت اي كليين ماشي سو كلا فلاير اكو تالو فلاير تي حكو شيغا سالوقت سيده وريكسنيس ما سيده ان لو خير اي احد afartii lug gabigooda waa ka bedelay oo maxaa la yeeshay laba lug noqotna lugna waa taasa dhinaca kalena waa tusinaya labadii kun lug kale ay ka bedel waa kuwana gabigooda waa ka bedelay hadii aad gaari haysatid waa inaad garanaysaa sida lugahaaga loo bedesho iyo oolida gaariga salaam mar dhan muuqaal waxa ka sameynaynaa sida gaarigaana oolida uga bedelo wax kale waxa kale ka sheekeynaynaa gaariga inaad haysatid ama gaari inaad yurub ku leedahay qiimaha uu kugu kacay inaad gaarigaas leedahay oo keliya soo hadda waxa sameynaynaa waxa taa lugaha ari ayaa ku shubaya waayo lugaha muddo ay meel yaaleen waxa ka bedelaa umaleynaa bishii November inaa ka bedelaa umaleynaa lugaha gaarigan soo lugahaanetu naqas ayaa ku shubaya oo fiirinaya naqaskooda intuu laga kadibna waa buuxinaya lugaha gaariga kasoo bedelo kasa gaariga ay saarin mar kale waa inaa garanaysaa lugaha gaarigaaga si loo bedesho hadii aad gaari leedahay si qiimo badan uusan kugu kicin lugaha mar walba aad bedelaysa dadkiina Soomaaliya ku nool alxamdulillah laakiin waa inaa garanaysaa gaari si loo bedesho waayo lugu isbeera gaariga ku saaran waa inaa garanaysaa lugta si gaariga loogu xirto in kee safar aad gashid ama wada qarkeeda lugta ay kaa qaraxdo waa inaa garanaysaa hadii aad Yurub ku nooshaane qasab ayay kugu tahay waayo tiyoriga marka maxala drive leasing aad qaadanaysid way ku jirtaa yacni meelaha qaar su'aalaha qaar lagu weydiinayaa soo marka waa inaa ogtaa wax walba si u shaqeynayaan anoo ku hol fudeynaya adigina waa ii hol fudeynaysaa been mashuugaya muuqaalkeena maanta haddii aad welikana halkay subscribe saare waxaa ku leeyahay subscribe leh intaa muuqaalkan muuqaal aan isku arki doono xalidaa sidaas iyo nabadgelyo.